xildhibaan cabdiqaadir maxamed xasan indhayndh oo ka tirsan golaha guurtida somalilan ayaa u jawaabay hadallo ka soo yeedhay sarkaal ka tirsan maamulka puntland oo ka hadlay nabadgelyada gobolada sool ee bariga waana uu sheegay in aanu sarkaalkaasi waxba ka ogeyn dadka deegaankaasi iyo masayrkooda geesta kalena xildhibaan indhayndho waxa uu fariin u diray xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka somalilan oo dhaliilay nidaamka lagu soo xulay guddiga xuquuqul insaanka dowladda oo dhowaan u magacaabay madaxweyne muuse biixi cabdi waxaana uu yidhi waxaan leeyahay wixii aad ku hadashay reerka gudihiisii bay noo taada inaad maanta rag dhiiggoodii dafirto oo tiraa saleebaan iyo indhabeen bay sheegayaan jawaabteeda reerkaad ka heli inaad dhiiggii reerka duusido inaad hantidoodii dhacdo ood soo baxsato oo lagugu daayo iyo inaad wixii hargeysaad ka samaysay hoos ugu degi maayo oo aad garansahay caadaystaa tahay reerkayna kala saari waa inoo nugaal ragga uu leeyahay sideed gaaro eryanayay ragga uu leeyahay waa ambadeen waa rag deegaankoodii jooga halkay ku dhasheen ay riyaha ku raaci jireen isagii caali dhagacatay puntland waxay ka samaysay talex ilaa maantay taalla saleebaan wuxuu yidhi wixii horeed waxana ku darteen annagoo isgaranaynaa dedda deegaana baanu imanayin dhulbaantaan kale 300 kilomitir baanu xadleenay iyadoo tii horey puntland ka sameeyeen ee la xukumay magteedii aan la bixin ciddii geysatay puntland ahayd iyagoo khaatumo iyo baanu isdilaynaade ilaa maantana ay maqan tahay wixii lagu xukumay ujeedadooduna ay tahay in talex qaybsanaato inay tan maanta dambena ku darsadaan kuwa nabeelinaya ka xildhibaankai cali dhagacadde layla iyo kan shaarbahii morgan oo kale rinjiga uu soo marsaday meesha ka hadli inay dhiiggii reerka duudsiyaan tii horena ay iyagu waa inoo laba xiliyood baa leeyahay iyo nugaal yaa laydinka waayen ciddii shay ma jirtay iyagaa isdilay ka dhintay iyo ka tallaagada maanta ku jira kow waxaan leeyahay guddiga national human rights commission xeer buu leeyahay xeer baa lagu soo xulaa xeerkaas xulashada qaybta ka qodobka sheegaya wuxuu sheegayaa in gender balanceka la ilaaliyo wuxuu sheegayaa in laba 7 qof ay noqdaan laba looyara laba dumara iyo laba administrative iyo nin dadka laga tirada badan yahay ama la haybsooco madaxweynaha qaar magacaabo guddida qaarna waxa magacaabo golahayaga qaarna guddoomiyaha maxkamadda sare nuusaydaar baa adeer u ahaa gurigiisay wax ku baratay ingiriiskii ninkii kala wareegay wey aqoonteedu administrative weeyaanu intay la soo shaqaysay ilaahun baa muuse biixina waan ku ammaanaya way sirtay choice anigu maanta in warsangeli la geeyo waaba filayay labada qofeen geliyay laba nin iyo gabar bay ahayd laakiin dee mar haddii laba gabdhood yimaadeen rooda axmed yaasiin iyo waris abji xaaji diiriye labadii qof ee ugu mudnaa weeyaan guddidana dee codun baan ku lahaay anigu 7 qofba maanahayn wuxuu yidhi indhaa keligii qoray taana waxaan leeyahay sharciyadda dib uu eego waxay ahayd inaad golaha ku sugto xuseen jaamac star tv hargeysa